waxa faafayna dheeraad ay ka soo baxayaan dagaal al-shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dawladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkaan waxaa soo koobay wariyaha Cabdiraxmaan Kambala. Faafayn dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal culus oo xal ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya dagaalamayaasha al-shabaab ku dhaxmaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ururka al-shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa danab ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Bariire, halkaas oo dhowr bilood kahor ay ciidamadu fariisin ka sameysteen. Dadka deegaanka ayaa u waramay warbaahinta ayaa sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi uu soo kala gaaray labada dhinac. Walu aan si rasmi loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac ee dagaalanta soo kala gaaray. Taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya, jeneraal Odwa Yuusuf Raagi, ayaa sheegay in al-shabaab ay ka dileen dagaalamayaal ku dhaafay 20 ruux, taragnoolna ay ka qabteen, balse ma jiro wax war ah oo al-shabaab ka soo baxay oo xaqiijinaya ama beeninaya. Waxaa xaqiijinaynaa in al-shabaab khasaaro aan u geysanay 20 askari aan kaga dilnay, halkaasi tiro kalena aan kaga qabanay, ayuu yiri taliyaha ciidanka lugta dowladda Soomaaliya Odwa Yuusuf Raage. Al-shabaab weli dhankooda wax war kama soo saarin dagaalkan xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay la galeen ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Mana jiro war ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijinaya dagaalkan khasaaraha rasmiga ah ka dhashay.